بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن دا وديال وايان لقيت دي افرحو ادن لسعود سينيا وراركي وقدن بيارمها الصماليا يا عالمكا قضا بدا اد ودن كاتي في كودا ودن تانا وحا كاميدا ديبو ايغا وحا اد صوصا ميسين لفدا قرين او لوغ عجيبا اوغا صوبحي رقا كوشيرسان هوتيل كجزيرا شيركي مراشحين تا ايكا سعودي مقدش او وحلقا بدلي ايا وراركي وقدن بي داني ايا احمد مدوبي او اقبلي عدسي كي ميد مراشحين تا كوشيرسان حمر غدر ايا بحرين او اي كتفا تاي كدب ماركي اي قدر غبسة تاي دوني اي ليهين عيدا مدى بدا دالكاسي ابي او ديگنين علوس او قصاب سندقال كا تكريغا او ديري بيش عالمكا امارات كا او دار تاي دال عربيد او او كوهي سحريرو للي يهي توركيغا غوغل مرايكا ناها او غاركا او سهران انو كالاقو او ايا سبب عاجيبا او قوعان يا مروغبادا عاسمة دا ارجنتينا ايا مقالدا نابولي ساويرادا موغالدا ايا حالدا نابولي كدب غيريدا مارادونا ايا دوادن كاتي في خدا ودونتان تاريخ دو وحا اي كوب بيغان تهي لحي لباتان كا بيشا نوفمبر لبادا كوني لباتان كا امي كان او ديار غروبا قدوبة دا وركاس او بيتسان حدي اد نوغو عصوبتا هاي دا وده سبسكرايب سار ودن كا تي في او فروغن بلايل كا سي ادو نوغو تقوف كا اوغو هر ريا اي دا وده وراركا تايا دلي اينو هل كان ايدين سو قلينو حدي ساحي بادينا نوغو تحانا كامي تهي لو وداك ساحي بادا دا كليسي ساحي بادينا عصوبو غامي نوغدان لايك تانا هنگاه المامينا اينو كوب اللاونا مركا هوري هو قامياها كونفور قلبيت عبد عسيز حسن محمد لفدا قرين او كهل لي مناسبات عشا شرفا هايد او لغو سوغوتين يي رئيس الوزاري روبلي ايا كهل لي اريمها دورشادا او اي دودي كجوكتو داتكا هادا شيرا يي اي دي دنگو ديادا ما اها ان اي حمان كا ايغان وحا وناكسان اي اينو سمينينو ديبها او فيريان وحا اي هوري اوسو سمينين وحان لي اي هاي هاو حيسينا وحي حما اي اد هوري اوسو سمينسين ايو كو دودي لفدا garen oo ka hadlayay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lafta garen ayaa sa tilmaamay in ayagu ay sameeyeen habraac toosan oo ay soo xuleen xubna oo magacyadooda madashaba ka sheegay oo uu sheegay in aysan wax xil ah hadda ka haynin maamulka Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya midna lafta garen ayaa dhagahadalkan ula jeedaa in qaar badan oo ka tirsan murashixiinta hadda duraya gudiyada la magacaabay ay laftooda hore u taageereen qabtay doorashooyin aan saaxi ahayn sida midda Jubbaland ee Axmed Mudoobe uu ku soo baxay murashixiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii lixaad oo xiriira waxa ay kulan ku yeelanayaan magaalada Muqdisho iyagoo kaga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo walaaca ay ka qabaan gudiyada doorashooyinka waxa ay sidoo kale ku dhawaaqeen in waxa laga bedelay qorshihii shirka oo ahaa in shalay la soo gabagabeeyo waxana lagu daray maalin dheeraada oo ah maanta sababa la xiriira murashixiin inta oo ballaariyay kulamada wada tashiga ah ee ay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay kala yeelanayaan hanaanka ugu haboon ee ay dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah murashixiinta ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka oo tulooyin muhiim ah ka siiyay sida ugu haboon ee loogu midoobi karo qabashada doorasho dalka u horseeda horumar waara murashixiinta ayaa madaxda warbaahinta madaxa bannaan u gudbiyay waxyaabaha ay ka cabanayaan ee la xiriira doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaan gudiyada ay soo magacaawday xukuumadda Soomaaliya oo murashixiintu rumaysan yihiin in ay yihiin saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya iyo shaqaalaha madaxtooyada geesta kaleetana hoggaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ogolaaday codsigii ka yimid murashixiinta madaxweynaha ee ku shirsan Muqdisho ee ahaa in ay wax ka bedelaan xubnaha gudiyada doorasho ee heer federaal ee ay soo magacaabeen sida uu ogaaday wadanka TV murashixiinta ayaa qoraal ay soo saareen 22kii bishan oga codsaday Axmed Madobe iyo Saciid Dani in ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay soo bedelaan xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee ku jira labada gudi midka doorashada iyo midka xalinta khilaafaadka ila wareediyo lagu kulsoon yahay ayaa wadanka TV u xaqiijiyay in Axmed Madobe iyo Dani ay aqbaleen codsigaasi diyaarna ay u yihiin in shaqaalaha rayidka ay ka saaraan xubnaha ay soo magacaabeen afarta xubnood ee midkiiba ay soo magacaabeen Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ku jira xubno xilal ka haya maamuladaasi sida agaasimaha ku xigeenka madaxtooyada Puntland iyo hanti dhowrka guud ee Jubbaland waa taay bal markaan arrimaha caalamka wasiirka arrimaha gudaha Bahrain ayaa ilaalada xeebaha dalka qadar ku eedeeyay in ay ku xad gudbeen heshiis goboleedka iyo midka caalamiga ah ee labada dhinac u yeelay kadib markii ay dhexda ka qabteen laba doomood oo ay leeyihiin ilaalada xeebaha Bahrain hase ahaatee wasaarad gudaha
galbeedka qadar ayaa sheegtay in ay doonyahaasi laga qabtay bartamaha biyaha maxalliga ah ee qadar isla markaana la sii daayay markii sharaxaad laga helay dawladda bahrain ha yeeshee bahrain ayaa haatan ku doodaysa in ay dacwad u gudbinayso golaha iskaashiga khaliijka oo aan la ogeyn waxa uu ka qaban kara maadaama aanu awalba fiicneyn xiriirka labada dhinac oo ay bahrain ku jirto dalalka go'doomiye qadar bahrain ayaa sacuudiga imaaraadka iyo masar kula jirta qorshaha lagu go'doomiyey qadar 2017-kii iyagoo ku eedeeyey inay argagixisada taageerto taasoo si weyn u beenisay qadar oo sheegtay in lagu xadgudbay madax bannaanideeda waa taabal dhinaca kaletana ra'iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa si kulul uga hadlay baaqyo kala duwan oo dhowaan ka soo baxayay beesha caalamka kuwaasoo la xiriira dagaalka ay dowladdiisu kula jirto maamulka mayalka adag ee tigreega abiy ayaa bayaan uu soo saaray uga digay in aysan beesha caalamku isku dayin tallaabooyin aanan la mahdin oo falal sharci darro ah oo ku aadan faragelinta xaaladda ka taagan gudaha etoobiya waxaan carabka ku adkeynayaa in etoobiya ay leedahay awood isla markaana ay ka rajo weyn tahay in ay xalliso xaaladda iyada oo la marayo sharciga iyo weliba xeerarka caalamiga ah ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay xaafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin faragelin lagu sameeyo arrimaheeda gudaha xilli ay isu soo tarayaan cadaadisyo caalami ah oo ku saabsan xabajoojin la dhex dhigo labada dhinac isla markaana la gaarsiiyo gobolka tigreega gargaar bini aadinimo ra'iisul wasaaraha ayaa ka codsaday beesha caalamka in ay u diyaar garoobaan in xaaladda ay faraha la soo galaan tan iyo inta ay xukuumadda ay ka codsanayso in laga caawiyo qalalaasaha haatan ka taagan gobolka tigreega waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in ay waajib tahay in beesha caalamku ay qadariyaan mabaadi'da aasaasiga ah ee dhigaya in la samaynin wax faragelin ah sida ku xusan xeerarka caalamiga iyada oo maamulka tigreegu uu ku baaqay wadahadal ay iska dhiga tirayso dowladda federaalka ugu dambeynteena waxa uu xusay inuu soo dhoweynayo walaaca ay muujiyeen beesha caalamka ee ka walwalaya xaaladda etoobiya kaas oo ku tilmaamay mid aanan gaarsiisnayn heerka ay u malaynayaan hadalkan ayaa imaanaya xilli ay beesha caalamku cadaadis xooggan ay ku saaraysa dowladda federaalka etoobiya in miiska wadahadalka ay ku xalliso xiisadda dagaalka isku rogtay ee kala dhexaysa maamulka tblf middaas uu ka biyadiiday abiy axmed agaag waa tahay bal markaana imaaraadka carabta ayaa dalka aljeeriya oo ka mid ah dalalka ciidan ahaan ugu xoogga badan afrika iyo carabta ugu hanjabaya cunaqabateyn haddii ay joojin waayaan iskaashiga dhow ay la leeyihiin turkiga sida lasoo warinayo imaaraadka ayaa la sheegayaa inay aljeeriya u goodinayeen tan iyo bishii sebtembar markii uu madaxweyne cabdilmajiid taboni uu aad u cambaareeyey xiriirka cusub ee imaaraadka iyo israa'iil sida uu faafiyey warqaadka faransiiska saldhigta ee maqrib nidaamka abudubay ayaa caradeeda marsiisay helina diblomaasiyad iyadoo cambaareynta furan ee boni dhanka imaaraadka carabta looga fasiray colaad furan iyadoo fariinta loo mariyey aljeeriya jenaraal cabdilghani rijaadi oo horay ula shaqayn jiray safaaradda aljeeriya ee abudubay isla markaana madax ka ahaa booliiska dalkaasi tan iyo ebril fariinta ayaa u dhigneyd in abudubay aysan ka labalabayn doonin inay cunaqabateyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed saarto aljeeriya haddii ay sii wadaan in ay iskaashi la yeeshaan waxaa lagu sheegay qalqaalada ka dhanka ah imaaraadka ee gobolka jenaraal rejeri ayaa la sheegay inuu warqadda u gudbiyey madaxweyne toboni oo ka qashaafay inuu u soo jawaabay imaaraadka oo xiriir fiican la lahaa madaxweyne axmed geyd saalax balse ay isku xumaadeen toboni oo gadaashii la doortay imaaraadka ayaa sannadihii dambe dalal badan oo carab iyo muslimiin ah dagaal u caddaystay iyadoo lala yaaban yahay waxa mar qura imaaraadka ka dhigay dal fogoran oo isku taagtaaga dalalka muslimka isagoon xitaa hadda xiriir fiican la lahayn sacuudiga iyo masar oo aad ugu dhowaa sannadihii yaraa ee dambe turkiga iyo aljeeriya oo heshiis kala seexday janawari ayaa isku mowqif ka istaagay arrimaha liibiya oo ay imaaraadka isku hayaan turkiga waa taa bal markaana codbixiyaasha degmooyinka union iyo jefferson ayaa sheegay in ay doonayaan in ay ka go'aan gobolka oregon oo ay ku biiraan idaho jefferson waxaa ku dhaqan 5,600 oo ruux waxa ay ku codeeyeen in ay goostaan dhanka degmada union waxaa degan 7,400 waxa ay taageereen aragtida goosiga waxaa sidoo kale laga codeeyey walwa balse waa laga codbatay oo 2,492 ayaa go'itaanka u codeysay halka
labakun afar boqol todobaatan iyo shan ay maya ku codeeyeen waxaa sidoo kale maya ku codeysay degmada Douglas oo 26 kun iyo afar boqol ay go'itaan doonayeen si ay ugu darsadaan gobolka dariska la ah ee Idaho si loo abuuro Greater Idaho balse 34,612 ayaa joogis ku codeysay waxaan u hambalyeynayaa intii codeysay tani waa bilow ayuu yiri Meg Macker oo ah ninkii codeyntan agaasimay oo la hadlayay Oregon Live. Arintan ayaa salka ku haysa aragti siyaasadeed iyadoo Oregon oo ah gobol ay liberaalku ka taliyaan kana kooban 36 degmo ay qolyaha degan dhanka xigta gobolka California ay doonayaan in walow ay yihiin dad jecel dhulkooda ay misna door bidayaan in ay ku hoos noolaadaan nidaamka muxaafidka ah ee gobolka Idaho daris la ah markaasi oo badheli lahaa maadaama uu hadda badxirin yahay gobolkooda. Ugu dambeyn magaalada Napoli ee koonfurta Talyaaniga ayaa xalay ka ilma badneed caasimadda Argentina ee Buenos Aires yeesan ayaab kula noqon waayo waa magaaladii Talyaaniga iyo Argentina oo dheelaya KA90 dalkeeda kasoo horjeesatay si ay u taageerto Maradona oo xalay wadna xanuun u geeriyooday 2 toddobaad oon kadib markii maskaxda laga qalay. Diiga Maradona ayaa Napoli looga arka astaanta ugu weyn ee magaaladaasi iyadoo isla markii ay soo yeertay dhiilada geerida Mara marqura magaalada oo idin laga maqlay dhawanka kaniisadaha iyadoo jidadka isqabsadeen shumacyada iyo sawirada loogu baroordiiqayo halyeegii kubadda cagta ee qarnigii dhammaaday ee 20aad. Jawiga magaalada ayaa ah mid qamoyeensan gaar ahaana faras magaalaha qadiimiga ah ee Napoli iyadoo la arkaya maxalliyiinta oo oynaya isla markaana habis siinaya si ay isu samarsiiyaan iyagoo xiran maas garaha koronaha. Dadka qaar ayaa gawaaridii ku baakimay bartamaha jidadka kadib markii uu soo baxay qabarka ah inuu wadnuhu istaagay Maradona. Dowladda federaalka Argentina ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiqa oo heer qaran ah. Ha yeeshee Napoli waxay oga dhigan tahay maalin la ilaawo sanad maran iyo maalinta ugu xun ee soo martay iyagoo waayay waxa ay u arkaan wiilkii ay jeclaayeen abama mid ka mid ah raggii ugu waaweynaa ee abed ku badlaaday gaar ahaana u saftay kooxda magaaladaasi oo ay ugu horreysay uguna dambeysay waagii Maradona. Inaad xalay oo kale dhex marto magaalada Napoli waa sida adiga oo dhex socda bartamaha filim xambaarsan qiso murugo badan iyadoo ay maqaayaduhu ay rooti iyo bun lacag ana siinayaan dadka. Dhanka kaleeto milkiilaha kooxda SSC Napoli Oralina de la Rorita ayaa sheegay in ay ka fikirayaan inay garoonka Napoli ee San Paulo ay ugu magac daraan Maradona. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. Inta aynu ka gaareyna warkayaga xiga waxaa inkaga tagaynaa guul iyo gobonimo.